والله ادي ادي او فرح سناي بريان سيد او امانينا حوها اني قاصدا ددك وحا كنوا لا دغمه هيلوا امني اد بو نو سامي مقرب كه هوي جن هاد بريان ما مادام عيد سو دو دهي الا شن ساعه هينا تدوبات كي غدنبيي اي بشه بركيسن رمضان ايا لو غد غلي ciidamada geesiyaasha ahna ee dalka Soomaaliya qoomooda kala duwan waxa ay ku mashquulsan yihiin sugida amaanka magaalooyinka dalka oo dhan si bulshadu nabad ugu soonto nabadna ugu afurto si gaar ah magaalada madaxda dalka ee Muqdisho waxa todobaadkii ugu dambeeyay si wadajir ah uga wada shaqeynayay ciidanka booliska taliska qaybta guud iyo sidoo kale ciidanka boolis militaryo oo ayaguna u shaqeeya sida booliska oo kale waxaana ciidamadu si wadajir ah u sameeyaan howlgallo lagu baacsanayo kuwa amaanka lidiga ku ah qaybooda kala duwan daba maanta oo aan ku suganahay wadada Makal Mukarrama oo kamid ah wadooyinka boolaha caasimada waxaanu aragtidooda wax ka weydiin doonaa dadka shacabka sida ay u arkaan ciidamada booliska qaybta guud iyo sidoo kale ciidanka boolis militaryo sida ugu wada shaqeeyaan amaanka caasimada maadaaba dal meesha amaankiisa laga fiirinayay tahay magaalada madaxdiisa wallahi aad iyo aad ugu faraxsanahay bariyaan sayid ugu amaaneena xoaha aniga qasatan dadka waxa ku noolaa degmada Hilwa amniga aad boo noo saameey maqribka hooyo jirna hada bariyaana maadaama ciid soo dhowdahay ilaa shan saac hooyana amniga ma taagtaako ciyaal weeron dibi jirta ma aragno dad oo mootooyinka naga dhaca ka cabsi jirna xitaa ma aragno runtii aad baa ugu mahadcelinaynaa dadaalka hadda ee wadan amniga waxaan dawladda ka rajaynaynaa inay sii joogtayaan xoahay baashay ka dhigan baal hor u sii socoto oo marna la joojin waxa kale oo dawladda ka codsanaa inay traffic aan ugu soo darto xogaa jaamkan ugu badan madaxweynaan aad buu maasan yahay talee qaybta guunaadi aad buu maasan yahay waana ku taageerina anagana mar walba waxa qayb ka nanaynaa amniga dhinaca kale shaqeyn haduu ilaahay idin insha Allah aadi aad waxa weeyaan waxba isbedelay waa intaas oo loola sii dhawaada wallahi waxaan leeyahay anigu inkastoo maarta hadda anigu ciidankii aan u taliyaha aan la kulmay laakiin waxaan u haystaa ammaankaasu maarta aad iyo aad weli waxa weeyaan in la sii adkeeyo oo ciidamadaas hubaysan hubkooda ay dhigaan tiiriyaan sida anigu militariyan soo maray macnaha waxa weeyaan waxaan militariga xerada wax soo dhigi jiray asoo ama bustooladiisa ku hubaysan ama baabuur qaasa ku socdo ayuu magaalada soo geli jiray markaasaan waxaan rabnay magaalada inta ka samaysan oo guryahayna barinaan nabad ku noqon jirna haddana waxaan ka rabnaa militarigii sidii militarigii hore inuu noqdo hubkooda maarta magaalada booliiska uu joogo booliiskana ay nabadda sugaan nabaddu shacabka inay u dhawaadaan aan jecelahay anigu alxamdulilah rabbi caalamin horta magacaygu waa cabdi xakiim faarax runaantii magaalada muqdisho horta waxay leedahay maamul ay leedahay nidaam ay leedahay kala dambeyn maadaama xas shaqo aan dooranay madaxweyneena uu yahay waxaan rajaynaynaa in wax badan isbedel badan ay imaadaan haddana amnigiina horta aad iyo aad wanaagsan yahay maamaanta mid waa wanaagsan yahay maasha allah xeer wanaagsan soo maraya runaantii shaqada horta maamahaad horta aad u adkaatay maadaama la yidhi nidaam baa la sameynayaa iyo kala dambeyn lagu kala dambeynaya bidajleyda maadaama wadooyinkii badnaa inta badan cariiri iyo oo caajaamka badan yahay haddana waxaanu leenahay waxaan rabnaa in si wadooyinka noogu fudaadaan nagula wanaagsan amniga noogu tooso si naqshada wanaagsana ama nidaam toosan oo ay dowladdu isla fadhiistay inaan noo soo gudbiso wixii heer go-aana sidaas toosan hadda sida ku yaadda u s ta la keeno oo kaleeto kuwood hadda waxda soo dhaweyn sameynaya soo jeedi sameeya qaar ku jira qaarna waa baqaar yacni si oloka si kaasa kula mage marka waxaanu taliyaha amniga runaantii waxay usoo jeedi laheen oo fikir ay usoo jeedi waxay tahay in nidaam soo toosan loo sameeyo ciidanka lana la ballamo la yidhaahdo yacni nimankan dadka dad iyo dan yar waaye xabadan iyo qushtan iyo garaac laga yareeyo marka intaasaan kula tala lahaa aniga wanaga dee waxaa soo la laabtar dhac iyo afduub iyo hadda ciidamada qaar aan la garan baa waxay ku dhex jiraa bakaaraha isgoysyada aad u taqaaniid marka maalmahan dambe hadda inta yar oo labadan beriyah roonta mugaanta ka hor dhac iyo dhibaato iyo jira dil baa jira un marka yar baa dhaan hadda way roon yihiin laakiin waxaa yar moodaa ciidan dhafashay inuu ku soo saa'iiday dad booliis soomaaliyeed weeyaan wixii ciidanka qaranka soomaaliyooda ka mid ah
أما بعشرة جود بيسن وسود وينينا وضل سوماليو ده عادا نوتا قرصنا. إسكاشي الشعب كيسد أو كلا إذا ماذا أمان كوحي ساشي إنسي ونكسن عيمضو الشعب كأول سوان أمان كمجال ده عاصمة ده مقدشو ما داب مجال ده مقدشو أي تم مجال ده جوب بدن يكونوا ليهين ضد كسوماليات. سيد أو كلا إيد هاي مجال ماذا حد يدلك. أنا محمد كرامة وربهين تقرنك مقدشو.